أبوان يوسف شاعر وكم إذا أبوان هذا الصومالية دو مانتا سيقر أولاها اللي تلفيشن كا يونيفرسال أياكو باقينان لسياسدين عاسقا الله ونحرسته هدراوي ومانتا كوغير يودي مقالة هرقيسا أبوان يوسف شاعر وحاو كشي كي أساس هراو كاقا قيب قلي داقان بادان وكم إذا أولوكا صومالي دا بحانا كوتالين لها آسكيسا إن صومالي دا انتي سوى قاري كرساكا سوى قيب كشو أما جيسكا تشوكتا أما ميلكا تشوكتا waxa kala ku talin lahaa inaan la siyaasadeyn in aaskiisa cid iman karta loo furo ay waxna xasuustaa ilaahay ibn xariis dhoodan jigjigaan kaga qayb galay sangub jigjigaan kaga qayb galay xasan sheekh muumin oo qurbaha laga keenay ilaahay dhamaantood baa ibn xariistay booramaan kaga qayb galay dawladda jabuutina waxay soo raacisay madaxweynuhu wuxuu soo raaciyay taliyihiisa xaashib soo raaciyay xasan sheekh muumin marka dadka noocaas ah ee bulshada oo dhan u dhaxeeya in aaskooda la maamuso la isugu yimaado loo duceeyo waa fiican tahay qodobkaas isagana waa ku talin lahaa dhinaca kale abwaan yuusuf shaacir waxa uu sifeeyey shakhsiyadda allaha naxariistay abwaan hadraawi mar walba nin bulshada nolosheeda ka qayb qaata ayuu maxamed ibraahim ahaa marra ma ahayn nin nolol shakhsiya maxamed ku magacaaban maxamed noloshiisu nolosha bulshada yahay ninkaasi laba dhacdo cajiiba buu lahaa laba qodob oo cajiiba mid wuxuu lahaa shakhsiyad aad tayadeedu u sarreyso waan odhan karo bulshadan maanta nool hadraawi bulshadiisi ma yahay bulshadan maanta nool iyo hadraawi isku bulsho ma yahayn marka horeba hadraawi ilaahay aa naxariiste anigu waxaan aaminsan inuu qariib ku ahaa noloshan noloshan maanta qofka runta sheega waa ku qariib qofka ballanka ilaaliya waa ku qariib qofka khiyaamada aan aqooni waa qariib noloshan maanta jirta qofka daacadda ahi waa qariib qofka ilaahay iyo aakhira iyo ku xidhani waa qariib intaa iyo in ka badan oo kale ayuu ahaa qodobka labaad ee muhiimka ee u lahaana wuxuu ahaa xikam baa ilaahay siiyey sugaan tayo leh cumar saadiq telefishinka universal hargeysa